wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay maanta gaadhay nooca gargaarka degdega ah ee ambalaaska ay kala wareegtay urur goboleedka IGAD. Gaadhigani waa lagaga shaqayn doono howlaha gurmadka caafimaadka ee magaalada ganacsiyeedka Tagwataale. Madaxa mashaariicda caafimaadka ee urur goboleedka IGAD, Axmed Xasan Mataan, ayaa ka hadlay kaalinta uu ka geysan doono howlaha caafimaadka gaadhigani ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. Waxaa sharaf weyni ah maanta inaan kala qayb qaato wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland wareejinta ambalaaskan gadaal naga xiga oo muhiimadiisa leh. Waxa weeyaan xanuunkan loogu talagalay ambalaaska naga dambeeya ma aha mid xuduud leh, ma aha mid meel ku kooban, waa mid iskaga gudbaya xuduudaha oo dhan. Iyadoo taa muhiimadeeda la eegayo iyo wada shaqaynta naga dhexaysa wasaaradaha caafimaadka ee wadamada ku buhubay urur goboleedka IGAD, waxaa laysla gartay in wixii loo qaban karayo ee imkaaniyaada loo sameeyo iyadoo oo baahiyuhu say u kala horreeyaan loo tixgelinayo. Magaaladan ugu talagalnay ambalaaskani waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee wadamadu ay xuduud ahaan ku wadaagaan. Dhagaysmaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa madaxa fayadhowrka caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, Cabdi Wahaab Nakruma, ayaa urur goboleedkayga uga mahad celiyey gaadhiga ambalaaska ay ku wareejiyeen. Waxaana ka hadleen kaalinta uu ka qaadan doono gaadhigani howlaha gurmadka caafimaadka, gaar ahaan magaalada ganacsiyeedka Tagwataale. Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qarankaba inaynu maanta halkan kula wareegno gaari ambulans ah oo cusub oo brand new ah. Gaariga ambulanska ah iyo agab kale iyo qorshayaal kaleba waxa ay ka mid yihiin qorshayaal loogu talagalay qaybaha xuduudaha ee dhinaca Soomaaliland waddankeena. Qorshayaasha waxa ugu talagalay ama aanu kala shaqaynay urur goboleedka IGAD oo runtii qaybo kala duwan kala shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Urur goboleedka IGAD waxaa lagaan ka wada shaqaynaynaa dhinaca xuduudaha, waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca xanuunada faafa, waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca tababara, waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca dhisidda awoodaha wasaaradaha iyo capacity building-ka wasaaradaha. Laakiin maanta arintani waxa ay la socotaa dhinanka xanuunka safmarka ee coronavirus-ka. Gaarigan ambulanska runtii oo shalay ay diyaaradii keentay waxaa loogu talagalay imika inuu ka shaqeeyo dhinaca xuduudaha, gaar ahaan xuduudda Wajaale oo markii hore ahaa qaabkii qorshaha loogu talagalay markii la qiimeeyey meelaha iskaga gudubka dadku ugu ballaaran yahay ama ugu badan yahay. Waxaa kaloo la socdaa tababaro iyo agab kale oo agabka coronavirus-ka ah oo qorshaha amba mashruucan ku jira oo isagana looga faa'iideyn doono shaqaalaha ka hawlgala dhinaca meelaha la iskaga gudbo ee point of entry-ga la yidhaahdo. Meel badan markii la sameeyey oo baahida xilligii COVID-ka meel kastaba dalabka laga sameynayey ayaa waxaa ogolaasho inoo ogolaaday in qalabka horena ay noo keenaan ambalanskan oo ah $60,000 oo dollar ku fadhiyana maaha $60,000 gaariga keliya, wuxuu qalabka ku jiraa ka qiimo badan. In ay IGAD inoo ogolaato in ay deeqdan aynu ka helo iyadoonu kaga helayno iskutallowga xuduudaha marka la yiraahdo oo wadamada IGAD oo dhan deeqda EU-da ay ka heleen in aynu inana wax ka helo. Xamse Darxa, wararka telefishinka, madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.